munaasibadan oo ahayd mid dhaqaale lagu aruurinayo dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay tacdiyadii ka jiray deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, qaar ka mid ah golaha wasiirada deegaanka Soomaalida, ganacsatada deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ay tacdiyadu ka soo gaadheen jeelka dhexe ee loo yaqaan jeel ogaadeen. Hanti inta loogu ururiyo dhaqtarada ha lagu geeyo waa mid aan soo dhaweynayn. Anigu waxaan ahaa dadkii madaxda jabhada golaha dhexe ayaan ahaa Soomaaliya wakiil oga ahaan jiray in badan. Anigii Cabdinuur Suuyaan ayaa naaga soo qabtay garowe 2008-dii. Waxaan nala keenay wareer oon isbuuc ku xirnayn god baan ku jiray aniga oo dadkii ugu dhibaata yaraa ahaa. Afar operation baan galay markaan ka soo baxay. Indhaha waa operation baa laga sameeyay, lugta iyo caloosha dhexdeeda operation baa laga sameeyay, garabka iyo luqunta dhexdoodana operation baa laga sameeyay. Labadaas kale Daa'uud baa qalay, dhakhtarkan Daa'uud la yiraahdee magaalada haddaba hadda inuu joogay in kala war ma hayo. Kuwa kalena dir dhabaan tegay oo operationada aan ku galay. Ruuxii ugu dhibaatay yaraana waan ahaa. Dadka damiirkooda loo dili jiray, dadnimadooda loo dili jiray, Soomaalinimadooda loo dili jiray, yacni qandaraas waxaa la qaatay aan caadi ahayn. Ugu dambeyna, Mustafa Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa ugu yaboohay lacag dhan 50 milyan oo bir dadkii tacdiyadu ay ka soo gaadheen jeel ogaadeen. La helo hoggaamin siyaasadeed iyo mid dhaqan oo yimaada sharci waxaas la soo maray. Hoggaamiye Soomaalida noocaas oo kale oo dadkeedii la inaysan ma ogolin qofka la xiro in xabsiga lagu tago, in la soo arko, in nidaamka cadaaladdu uu yahay nidaam xaqsoo sameynaya uu yahay taa lafteeda gudoomiyeyn baa ka jira. Waxaa laga yaabaa dadka la xiray laftigooda qaar inaan ku xadgudbayno inaan sixitaankeedii aan leenahay oo leeyin karo nidaam saxaya. Taa marka waxaan ku baaqayna wadada walaahay halkan maanta aan nala joogin ama siyaasiyiinta urubayaal oran ashkhaas baa laga yaaba inay siyaasiyiin in wax laga midaysan yahay la abuuro. Waxaan ku bilaabaynaa inaan ku caawino lacag gaadhaysa 50 milyan oo bir. Sadaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga korey waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.